وربحن او قري نين انجريس او بربركه سو دغاي واغي دي غوميسي افريكا قبسناي بيي او غوري او اه بيها غوغا انا اوكتيني كلمه قان دولكا غالدا بيها وتركو لعبو كان او وناغسان اما او قيمه بدن اما كان او قاليسان وا بيها ايدهان بيها غوغا وا ميشا او كو اركي بيها غوغا وها مقليا الا ايمانتن اني سيدي يهين marka waan ninka ugu horeeyay ingiriis af ingiriis wax ku qoray dhulkaas gobolada dhex tagay waxaan aqristay ama arkay ama hayaaba oo gurigeyga yaalo warbixin oo qoray nin ingiriis ah oo berber ka soo dagay waagi de gumaysigu afrika qabsanayay meel walba ay qabsanayaan waxay u diri jireen dad sahmiyaal ah oo soo sahmiyo oo dhulka mara kuwaas oo ka waramada dadka deegaanka ay u nool yihiin noloshooda juqraafiga biyaha ay jiraan haday jirin marka nin ingiriis ah meesha maraya waana ninkii ugu horeeyay ninkii labaad waya ee cadaan hadii loo gaalada cad laakiin waa ninkii ugu horeeyay ingiriis oo meesha mara warbixintiisa uu ku qoray waxa ka horeeyay nin talyaaniyo Lorenzo Birchetti oo habay ka degay dhulka tagay marka waa ninkii ugu horeeyay ingiriis af ingiriis wax ku qoray dhulkaas gobolada dhex tagay sanadkuna waa 1891 boqol iyo 32 sano hadda ka joogto dhul samareed ma jirto markaas laakiin waxa jirto meel hadda dadkii xalaynaan kala sheekaysanay oday ah say tahay haddu asa tagay de aan wali ma tagin meeshaas dhusmareeb waa tagay laakiin meeshaan ma tagin waxa la dhaasina dhaqo dhusmareeb ay ka xigtaa 12 km meelaas ay halka u jirtaa marka wuxuu ku arkay ilaa berbera oo biyo nadiif ah ku soo cabay inta dhulka u maray jiidan iimay iyo gudaha Soomaali galbeed uu soo galay dhagax buur dhulkaasna uu soo maray milmil meel orange dhulka dhan uu maray warbixin waa qoraa say tahay biyihii ugu horeeyay oo ah biyaha guga inaa ogtiini kalma qaan dhulka gaalada biyahan watarkoo lacabo kan ugu wanaagsan ama ugu qiimo badan ama kan ugu qaalisan waa biyaha ay dhahaan biyaha guga oo af ingiriis noqonaysa spring water ay dhahaan ha waa kan ugu macaan oo xareedda ah waa meesha uu ku arkay biyaha guga waxaa maqlayaa ilaa iimaantan inay sidii yihiin marka ayaga oo inta warshad loo sameeyo biyahaas adduunyada loo dhoofiyo ilaa meel walba afrika meeshan loo dhoofin karo ayaaba ku filan ba ya dhaqaalaheena inay wax ka bedelaan iyo nolosha dadka deegaanka iyo ummadda meesha ku nooshay laakiin de marka waa ninkii ugu horeeyay ingiriis af ingiriis wax ku qoray dhulkaas gobolada dhex tagay ma fakarooy siyaasado la soo jijiiday iyo xukun iyo resourcigiisa lagu dagaalama marka wax badanaa laga hagaaji karaa elburo kale burjikooyinka ya aya dhaqan ahaan ilaa jabaan meel loo dhoofinaa waxyaabaha ilaa hadda afrika horumarkeeda hortaaga waxaa ka mid ah in wadamadii horumaray galbeedka ay ogolaan la yihiin in wax soo saarka afrika bila taarif without taarif ayadoon canshuur la dul saarin inaan geyn karno dhulka reer galbeedka maanta kalluunkaas tan soo dabarno london ma geyn kari aniga washington ma geyn karo laakiin badacadi washington waa imaanay xamar waa soo xirteen waxa laga rabo oo mutacalimka afrika ku doodayo gaalka kula doodayo waxa waa annaga international aid aan la siinayna gargaar ogolaada beeraha janaal wax ka soo bax yaanyo inaan qaadi karo london geyn karo san yaani shaqooyin uu abuuro anigana nin wax leh aan u noqdo dalkiga kor u qaado marka taas tii horumarka wadanka loo maleeyo dadka qaar maskaxdooda qaar aan dhalinyarada la hadlaa loo haysto inaanan waxba ka soo saari karin ayaan rabaa taas inaan kaliya garayo